بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا ملك الدنيا دعاليك جوكتان ومرك يو ايرو تي في يبرنامج كيني لما قاب حي وياها دلينت الصومالية برنامج كمان توه حنود ده دهين دهنا وريه إلك عسى حاشي أو جوجا مقالة نيروبي قاد حان الدقمة ده كان مكونجي حافد وين تيسلي دلك كينيا إلك عسى كسو دهو ودو هاي صحفي سرى اقوي هن اسلامك سنه بار سرى معتك عريضك فيصل ابرون ادبن ودو هاي ما شاء الله وكودو هاي ادي اصحاب تاعها اي دمان غد اها وحن ليهي ما شاء الله ان برامج قيمه بدن او ان بدن برامج دي تدبالها او قيبيسي دحمر يوي مالن بو حن كسو قادن دونا حبن غوديا ان شاء الله برامج دي نكو قيمه بدن اي بخونه كمدي هي بلس ما انت او كدوان ياهي سيده هوراي لو يقاناي dadka in badan waxay qaranayeen dad kale inta lagu soo casuumo isla markaas ay ayaga waayahooda looga wareesto iyo doorka dhalinyarada ee bulshada ku dhex leeyeen balse maanta nin dhalinyaraan soo hor fadhiya asaga ayaana wareysigeena uu ku socdaa ee saxafi saraabroon soo dhaw markare ah wadaw saaxib aad baad ma soo tahay waan ku faraxsanahay qudheeda in mataqana adiga oo maanta halka jooga Nairobi jooga aad halka naga wareysato ee wadaw markale ee marka aan waa tahay in horta madaxa wararka iyo TV ee dadaya oo qalisan tahay ee sidaa isla markaas barnaamij badan balse maanta waxaan rabaa barnaamijkaas ka duwan inaan dadka u bandhigno ah waa kuma saxafi Faisal Abrone aan adan ma soo tahay aan dabcan runtii wax xaal yar ilka dhig la barnaamijal tufa barnaamijal liqa ma wanu sheegayna inna waxa weeyaan dib aanu dhiganayna shakhsiyan anigu horeyna waanu sheegay anigu waxaan ku dhashay magaalada Liyaada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool Koonfur Galbeed Soomaaliya halka maanta loo yaqaan ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta meesha loo yaqaan waxaan ahay runtii waxaan aaminsanahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba ama shanta qaybood ee shanta wasalado loo kala saaray ina ka koobanahay dadka Soomaaliyeed waaxyaha loo kala saaray waaxyahaas dhan waan ahay 18 ka gobol ee wadanka gudahiisa ama jamhuuriyadda deegaanka Soomaaliya la yiraahdo and NFD dulka loo yaqaano ama Northeast Province ama aniga mesh aniga dulka aan waqaano gobolada Tana iyo maxalliyada Dawa dhamaan Soomaali Galbeed ogaadeenaya nooc nimba sidoo yaqaana DDS iyo Djibouti intaas baan aniga waan hayaan ka koobanahay intana waxa degan waa ehelkayga iyo dadkayga digeegi run ahaantii meelo badan ayaa nolosheyda aan ku barbaaray habuubannato een arurnimadaydi runtii waxa u badan koonfurta Soomaaliya gaar ahaan North sidii xoog gale ee gobolka Gedo gaar ahaan degmada Garbaharay oo runtii ay degan yihiin dad ehelkayga ah walaaladay iyo mataqaana dad badan oo wax badan aan marti wadaagno degmada Bardheere ee Luuq Balad Xawa Doolo Eelwa iyo dhamaan deegaanada kale sida Eel Cade Buusaar meesha li yiraahdo dhamaase buurta Muntaarba buurta weyn li yiraahdo maxaa li yiraahdo Humbale Samarone ilaa iyo Faafaxduun yaani dhulalkaas oo kale laftooda intana waan maray runtii waayay waqtiga ayaa imariyay anigoo nacamtii duuban ayaan maray waxaan oran karayaa waxba ay weheelinayay marka ayada ah nin gaban aan ahaa aad u daayar gobolka Banaadir sidoo kale xaafada Waaberi xaafada Madina oo kala ah area school Djibouti biyo degenka marka Madina xagga sare la aado xaafada markada dharkiin loo baxshay areada schoolka la yiraahdo Maxamuud Xarbi dhinaca saldhiga Galbeed markay ugu dambeysay abaa wadada abaagada ilaa iyo meesha maanta kaxda loo yaqaano dhulkaas oo dhan inta marka laga yimaado waxaan ka mid ahaa dadka aan nasiibka u helin inay dalkooda ay ku dhameystaan waxbarashada dabadeedna mid dhaxay iyo mid sare shaqo ku hela ku nagaado wax ku yacni ka faa'iido wadanka dadka aanan u helin nasiibka ayaan ku jiraa inaga oo markaasi yacni urduna ah oo naxamtiye nolosha markay meesha ugu quruxda badan ahayd ama hamiga iyo hanka halka uu ka bilaawdo markii lagu jiray ayaa habti ama qaran jabki inagu dhacay waxaan ka mid ahaa dad yoogi meelo badan ka firxaday barnaamij dambaan ka kaga hadli doonaa barnaamijkaas waxa la yiraahdaa qixii lixda magaalo oo magaalada Muqdisho magaalada Kismaayo Bardheere Garbaharay Balad Xawo ugu dambeyn Eelwaaq
intaas oo magaalo aanu waan ka soo qaxay barnaamij dambaan kaga warrami doona insha Allah ee sidoo kale waxaan ka mid ahaa dadkii u hayaamay xagga iyo dalka Kenya ee Kenya inaan soo hayaamo iyada lafteeda dooq aniga iga soo go'ay ama aragti aniga iga timin ma ahayn ee waxa ahayd waayaha iyo waqtiga iyo Ilaahay dooga markaas la ii jeexay ee aan waayahayga uu ku foofnaa ama aan ay cagteeda markaas ay qabatay horta sidaas ay runtii ahayd wax badan oo kale oo aan soo maray ama aan soo arkay oo carruurnimadeeda oo aan iminka guntanahay khaanada xusuusta ay ku jirtana way jirtaa qaybta dambaan kaga hadli doonaa xaggaaga kugu soo jeeda si fiican ayaa macnaha u faahfaahisay weliba qaabkii ugu muhiimsanaa aan oran karaa adoonoo soo koobaya macnaha muhiimadda ka fiirinayno waataa waxaan ku weydiinayaa magaalooyinka way kala gedisnaayeen magaalooyinkii markii aad soo qaxday haddaan u imaado saameynta kugu yeeshay ama waxyaalaha la yaab kale aad ka aragtay horena aad u aqoon marka aad timidna aad la yaabtay kuwee bay ahayd dabcan horta magaalooyinkii qaxaasi dhulka inta badan qaybna waan hore baan u aqaanay qaybna waxa weeyaan sidaan sheegay waayahay soo mariyay magaalada haddaan ka bilaabo magaalada Kismaayo aniga allah naxariisto abtigay ayaa wuxuu ka ahaan jiray isuduwaha batroolka gobolada labada jubba jubbada hoose iyo jubbada dhexe maxamed yuusuf ciyaal ba looga jiray magaalada Kismaayo degana waxa uu ka mid ahaa madaxdii soomaaliyeed ee runtii aadka u qiimaha badnaa Kismaayo marka aanu nimid san sheegay dhibaatadii ama dee qaranjabkii xamar ka dhacay ayaanu Kismaayo ku nimid Kismaayo intaynan iman laakiin waxaan soo marnay magaalooyin aad u badan oo runtii igu reebay aniga xusuus magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Mudul Baraawe magaalada la yiraahdo Maryam Gubay meesha la yiraahdo Kabsuuma meesha la yiraahdo Jamaame ilaa Jilib ilaa Kismaayo laga imanayo dabcan magaalada Jamaame oo kale waxaan kula kulmay anigu waxaan ku jiray dadkii maalmihii ugu dambeeyey ee uu marxuum Maxamed Siyaad Baraabihi ummadda uu xamar ka baxay dadkii ka soo baxay baan ku jiray marka aniga nasiib baan u yeeshay inaan helo cid markaasi aan dee noloshayda iyo waayaheyga inay garab qabato oo aan la soo qaxo oo abtiyaashay iyo dadkii ehelkayga oo dhammaan baa soo wada qaxnay dad badan oo Soomaaliyeed nasiib umaynan helin inay helaan gawaari ay kaga soo baxsadaan daranyadii iyo rafaadkii iyo jabkii yacni ka muuqday dadka taxnaa waddada weyn ee afgooye iyo xamar iyo ilaa iyo Kismaayo inta u dhaxayso dabcan magaalada Jamaame waxaan kula kulmay annagoo markaasi meel ku dhaadhacnay oo qada ka cunaynay ayaa waxaan arkay magaalo aad u qurux badan magaalada Jamaame ilaa iminka xasuusteeda kama guyin magaalo aad u qurux badan oo evergreena oo qaabkay u samaysan tahay iyo quruxdeeda aad yaabto xafiis markaan iminka dib u baaray waxaa lahaa kan hay-adda leedahay GTZ oo anu jarmal ah oo xafiis dad cadaan ah deganaa meeshaasna iyagaa waxay ka maamulayeen arrimay ka wadeen xafiiskaasi oo inta la galay la bilaaqaysanayo ayaan arkay dabadeedna marka aan galay waxyaabo badan bay dadka guranayeen aniga marka waxyaabaha aad ka cajibay waxay ahaayeen waraaqa dokumentiya ah ayaa isdultiya taalay oo waxaa laga daadiyay sanatiiqda ay ku jireen ama kabarrada ay ku jireen waraaqii baan gurtay dadka marka way la yaabay yihiin dadka deegaanka inay yar rabaan ma sii doobana hilifana waan ahaa wareed ma jire waraaqii baan gurtay English iyo German bay ku qoran yihiin dabadeedna waraaqahan waxaan dareemay inay aad muhiim u yihiin gaarigii baan la tagay oo ku gurtay gaarigii aan saarnaa baan qayb dhan ka buuxiyay markii lagu caga ka dilay aan ku maasa san ka soo qaaday runtii xasuus bay ku reebtay waxaan xasuustaa oo ii muuqday imika meesha quruxda ay lahayd iyo shay walba sida ay u habboonayd in halkiisa loo daayo oo maanta lama faacsan lahaa Kismaayo markaan nimid waa aan moodid inuu qiyaamihii ka dhacay shantii Soomaaliyeed oo Kismaayo isugu timid hore oo maanan iman magaalo aad u qurux badan cimilo cajaayib leh isku dhafan dhaqan dhaqaale iyo isku dhafan dad leh xeeb cajaayib oo dhinaca farjana ilaa iyo calalnay yacni dadka aad xeebaha maalimaha jimcaha iyo maalmaha la dabaalanayo aad moodid Miami Beach aad moodid quruxdeeda meeshaasi iyo sida dadka ay u faraxsan yihiin iyo dadkan oo aadan moodinba irdo iyo dagaal iyo rafaad inay kasoo carareen aadan moodin oo aad moodin inay dalxiis yihiin magaaladii Kismaayo oo aad camiran oo dee yani maxaafadihii maxalliyada meel kasta calanley iyo farjano centerka magaalada meesha ilaa in Pretoria ilaa iyo shacabka yani xoog loo camiran yahay dabadeedna waxa dhacday muddaanu joognay halka la isuma dayn markaan noloshaasi lagu sii nagaado dagaalada sokeeya socday dagaalada sokeeya markaadana waxay sababeen
بركة أد وين أو خسارة يجب وين جستي رنتي إن مجال هذا سي إن دب نوجش كندو أنا واحد بدن أنقار كي وده ليه كدب أبار والد وده ليه هذا ورنتي هذا وار دب بدن وده كحوق وده قرن أيام قبل كجبده هوس جبده إحه يجده هلك يسكت جلان روك أصلا دون سوم مرن مجال هذا بار ديره بار ديره هران وار كي عرور نمت كي جانو أد ويا بنتي هو جيب ماير كمجال هذا كأهان شري الله محرسته أحمد شري and the last one is the one who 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 is the one iyadan xogaban joogay balad xawaan uu gudbay magaalada balad xawo oo san hore u sheegay sidix maayo kala ah oo shanti Soomaaliyeed isugu timid oo meel la kala seexdo meel la kala istaago la waayay ayaba aad ka ajaayib kun magaalada ku arkay dadku habeenkii waxa la seexan jiray daleeda yani dibadda banaanka la seexan jiray guriga banaankiis banaankiis yani tirada anigu marka qaar marka meel la yeelo ama aan meel helo waxa jira kabaro ama kiosyo la raro kiyosiyada yani mobile ka helaa qad qaado lugaha dheer leh lugaha hoostooda xataa wala sixda waxa dadka buux dhaafiye magaalada buux dhaafiye yani xadka magaalada xadbeenadka magaalada mandheera iyo balad xawa yani dhul banaan baa u dhaxeeyay saliga booliska iyo xadka banaanka habeenkii markaas 10 ka habeenimo la gaaro 4 saac way xirnay dad baa saa wada deganaa sababtoo ah dadkii wada ehelka ahaa ee walaalaha iyo casar asaba iyo ashiira iyo isdhalay qabiil oo Soomaaliyeed laha ayaa meesha isugu yimid magaaladana magaalo yar baa ahayd yani dhowr boqol oo kun ayaa isugu yimid dhowrka boqolka kun xataa waxa ku jiray ciidamo dabaabado yani aad u xoog badan ayaa isugu jiray ilaa iyo dhinaca doolo wadada iyo malkaari ee meesha la yiraahdo iyo dhinaca suufta oo magaalada Mandheera dhinaca kale kaga dhagan iyo yani dadku way isku xirnaayeen ganacsi waxa socday aad cajaayib u ah aniga iyo kureydi bariga jirtay de nolosheenu waxa weeyaan waxay ku xisalaysnayd waxaan aanu de wax weyn la aha taariikh badan iyo xeebo badan oo magaalada kala kulmayna qaybteena dabanka ka hadli doona een safarkaygi markaa wixii halka ka dambeeyay hadana waxa weeyaan in ma safrin laakiin hadana farxad kale ayaa inagu dhacay magaalada Ceelwaq oo aan nolosheeda markaa aanan arkin ayaan iyada u tahay oo magaalo yani ka cimila duwan balad xawaye garbaare iyo kulli Ceelwaq waxa ku taala meel carradeeda bokol ay tahay carrada bokol waa carrada cad weeyaan wadul runtii yani safanaha yani geed gaabka uu ku badan yahay godad badan bay jira sida la sheegay taariikhiyan waxaa jira godad badan oo hore ay u qodeen dad yoogi luka degana ee madanlihi iyo waqtiga joogi jiray magaalada Ceel Qaalow ayaa sheeda ka kulaaleysa oo Soomaalida Ceel Qaalow iyo qanaan laakiin buur haaje ayay jiraan dadka magaalada degan labada magaalo walaba magaalo oo dadka degan ee aad isugu xiran yihiin waxay ka mid tahay dekedaha qalalan ee Ceelwaq waa dekedaha qalalan balad xabo waa dekedaha qalalan Doolow sidoo kale waa magaalada dekedaha qalalana gobolka Garoow uu leeyahay saddex dekedo kamida dekedaha qalalan runtii ee magaaladaas hadana waxaan ku tagnay Firxad ee Firxadkaasi qaybta dambe aan dhigan doonaa iyo waxa naga soo dhacay ee dabcan hadana balad Ceelwaq mudan joogay arrimo badan ba Ceelwaq ay qabsaday iyaduna waan ka warrami doonaa abtiga ay Allah raasiisana hadda geeriyooday lehna loo jira ayaa asna magaalada magaalada kamid aha isaga ayaa magaalada deganaa laakiin anigu cidna magaalada kama aqoono gaari aan dabada haystay ayaa Ceelwaq igeeyay marka halka wixii iga gaaray iyo dhibaatooyin badan oo kale ayaan dib aan kaga sheegi doonaa kadib waxa dhacday si aan u soo koobo muddo ayaan meesha ku noolaa anigoo kaliyay ah aniga iyo dhalinyaro kale oo meeshaas ku baranay yaryar meesha tira badan waxaan ugu gudbinaa dhinaca Ceelwaq oo dhinaca Ceel Qaalow oo Burhaaj loo yaqaan dabadeedna magaaladaasi waxay lahayd ganacsi waxa degan beesha gare ayaa xoog u degan oo dadka meesha xoog u degana dabadeedna waxaa ku qaxay qaxootiba degana oo marxuum Maxamed Siyaad Baraalaw naxariistay dadkii ka haray marka uu ka talaabay isaga iyo dawladdiisi dad badan oo ay jira dadkaas ay degana marka halkaana marba si fiican uga sheekeyn doona kadib waxa halkaas ka dareemaya in taariikh nololeed oo wax ku qaadasho badan ay kugu soo martay dabcan wax badanna dhul aad taqaanay oo gudahan dhulka Jubbaland aan dhigi karno oo aad
والدين تابع سات شيك تحت مرحك سوء هاين واردك ايدتك كبودوا لكن اختي ويه اردكين وحكى لكوسي براتي واتهي وحد سوق الشيء ودنا ودن كاقيهن قا حياة دهي سدادر انتي مركات تمد للك دلكو قسوكي عكت سوء سارتي كين ان وطبعا ورطها ان تالفت هذا وحسوس كلا وآدو بحنينا يعني وحياوها قار وواحد آخر دي وحل لقاق الشيكي iyo waxa aad ugu soo joogtay noloshaada ee way fiican tahay marka aad yartahay in waayahaaga iyo noloshaada iyo way aragnimadaada ay ku soo horayso halkii aad u nuweyn aad dib way arag ka noqonayd ee dabcan anigu marka dalanbaabi baan ahay dalanbaabi waxa weeyeen waa qof tabeeluhu sitaan ayaan ahay ee waaridkay lama socdo oo de waxa weeyaan waayahi iyo waqtigi baa isku dhex walaaqan xusuusahaas dad badan murugay ku beelayaan hadii dib aan oga waramo لكن بل waxa isku dayaya inta ugu muhiimsan aan ka soo qaado ee magaaladaas markaan muddo lix bilood ah ayaan labada meel joogay abtiga iyo magaalada ceel waq joogay hatta ma ogi dalinyaro aniga meel saleed ahaan isla gal aan wada galna dabadeedna waxa dhacday hooyaday Allah u naxristay ayaa soo raadisay oo loo sheegay yani farxadkii deewal dadkii waa la waayay moqtay hooyaday waxa la iga soo raadisay anigu markaas waxaan joogaa meeshii aad ceel qaalo baan u wareegay ee waxaan bartay kelmado Swahili ah waxaan bartay dadka meesha degana oo dad aad u qiimo badan ah oo macallimiin iyo dad militaryga ka tirsan oo Soomaaliyeed oo meesha degan baan isfahmay anagu caruur badan ah ee waxa dhacday inaan bilowno inaan wax iibino yani qaabka iibka Soomaalidu alaab ka keenay jirtaa Soomaaliya dabadeedna Kenya alaab laga iibin jiray dabadeedna waxaan bilownay inaynu kelmadaha yaryar ee markaas Swahiliga inaan dadku iyo gacanta loo soo darayo ee lix bilood wax meesha ay ga soo gaarso ah hawlsha marka aan ka sheekeyn doona ala kulan hooyaday bay marka dambe ii timid dib ii waday waxaan tagnay waxaan dib ugu noqonay magaalada balad xawa oo markaas runtii oo gubatay oo baabaday oo sidii aan uga tagay quruxda badneed aanan ahayn dadkeedina xoogeeday ay ku jiraan Mandera xirada qaxooti Mandera oo magaalada dowladkeeda ay ku jiraan xirada qaxooti magaalada lagu ma noqon kareen xirada qaxootiga aan tagnay halkaas aynu bool meesha laga dhisay aniga iyo habar yarahay iyo halkaas aan ku nooleen dabadeedna hooyaday waxay igu tabantaabisay marka inaan aniga marka niyada waxaan ku hayaa oo aan aad u jeclaa inaan Nairobi soo aado oo hamigeygu wuxuu ahaa inaan meelaha imaado abtiyaasha iyo halka joogo imaado dabadeedna waxa dhacday runtii gaari aday abtigaya oo markaasi u gireysna ayaa la ii raaciyay inaan marka aan raaci laayo Nairobi gaariga markuu ceel qaalo u marayo ayl qaloodiyan markii hore ka soo noqon ku marayo ayaa waxa dhacday in ninkii Krishbeeg ahaa yaaniga hotel aan inta raashin u galnay aan dabadeed ila ninkaan aniga eeganayaa raad Krishbeeg ah moqtay gaariga sidii buu ku tagay Krishbeeg markaan dibadda u soo baxnay gaari kale ma socod dabada qabso diwaan nin weyn oo de barbaar ah oo de xoog oo teenager oo markaa xoog ah gaari wada dabada qabso aniga halkii baan hadana ku banjaray halkaas aan hadana waxaan joogay 8 bilood oo kale dabadeedna hadana soo raadigay dabadeed dib baan Mandera lagu celiyay Mandera marka waxa ka dhacday waa soo koobaya waxa marka dambe lagu balamiyay maadaama aan joogeyn aan hiiftamayo dadkii asaaga ay socdaan kuwiiga waweynaa ay socdaan nin loo oran jiray Xasan Dagoodiyo oo caan ah oo reer Mandera aad u yaqaanaan oo magacaasi ku laran oo Xasan Dagoodiyo liyaado oo nin ganacsada ah ayaa jira oo imika labadii kun ahayd aan wada ka tagay dhistay daar aad u dheer oliyada garoofadii waxa liyada Xasan Dagoodiyo liyada ninkaasi wuxuu sameen jiray gaari ayuu lahaa hayna ah oo alaabta qaada ka keenay Nairobi dabadeedna xoolaha dib ugu celiyay Kenya sidaan la socono gawaarida Soomaalida ee North Eastern Province ama East ama North gawaarida bagaash bay ka keenan iyo alaab keen Nairobi markay noqonayaan xoolay qaadaha ninkan marka uu ka duwanaa ninkan wuxuu sameen jiray dad kaliya oo qaadi jiray markuu noqonayo wuxuu qaadi jiray 25 konton 40 qof ayuu gaarigiisa ku qaadayay lacagtiisana cash bay ahayd meel allaala wuxuu sameen jiray wax la yiraahdo door to door halkaan dumarku ka qaado guriga lala balamay ayuu geyn jiray dadka ninkaas marka farta liga sar waxa la yiraahdo ninkani waa nin soo socod badan yahay meel la yusu dhaadhicin gacanta lugta ka xirba lagu yiri moqta mushqaayadiisina waa la siiyay anigana marka xogaagaygi waa la siiyay dhexdan ku xidhay inna asaga la igu dhiibay si aan u helo masuuliyadeysi dabadeed oo gaarigaasi waan xasuustaa 25 qof baan ahayn ana ugu yaraa
waxa ku jira hablo waxa ku jira dumar waaweyn waxa ku jira dhalinyaro gaariga marka wuxuu sameeyay wuxuu dhigay saxhadda tendo tendadi wuu dadku fariisiyay dabadeedna wuxuu sameeyay tendo kale oo dalaalimo ah oo cadceedda ka celinayso dabadeedna gaariga waxa la moodaa inuu wada alaabo kale iyo yacni xoolo sido cidna ma dareemayso wuxuu sameeyey marka mandera iyo garissa wuxuu usoo socday ninkaasi oo dhul aad u kala fog ah wuxuu usoo socday duhur buu kasoo baxay mandera habeenkii subaxnimadii barqadii wuxuuna keenay garissa waana wax aana suurtagal ahayn aad buu usoo dheereeyey dadka markaa yani wuxuuna mariyey mar dambon dadka wareystay dhulkaa u dhashay wuxuuna mariyey dhulkayn ah oo la mariyo dadka ay isticmaali jireen boucheska kuqlada layaada ee fanmaroodiga ka ganacsada ayuuna mariyey qof bila aadan ah maanan arag cunto iyo biyo iyo waxba ma jiraan halkaasaan ku gabraaraneen halkaasaan wada fadhinay gaarisa markuu yimid ayaa nin walba ninkii kale oo agtiisa ah uu garan kari waayey habaaska iyo ciidda iyo dhibaatada iyo raamaha taariikhdaas marka aad ka sheekeynaysid dad badan oo maanta dib ka daawan doona ama na daawanaya haddaba micnaha way soo mareen oo rafkaas waa lasoo wada arkay dadka hadda jooga oo hadda u maleeya inay bilaabatay ama hadda in soomaalida ay tahriibaan ama ay socdaan ay bilaabatay xilli waxaa jirtay qof soomaaliya xataa uuna kaa horreyn magaalada aa ku socoto uu qof soomaaliya ku nooleen hadda meel walba soomaaliya loogu tegayaa marka dhibtii intaas la ekeed lasoo wada maray markaad magaalooyinka waaweynka magaaladii kuugu dhoweyd aad timid aad usoo socotay ee nairobi maxaad kala kulantaa iyada waayahay garissa waan kasoo gudbayaa nairobi maadaama barqadii xilli barqadii aan magaalada nairobi nimid ballantuna ahayd in qof walibo aqalkii lase la geeyo gaadhiguna markaa uu ahaa ninkaana ku talagalkiisa wuxuu ahaa inuu qof walba guriga geeyo shan iyo labaatan qof oo aniga afar iyo labaatan oo aniga shan iyo labaatan ku ahaa afar iyo labaatankiiba waxaa la geeyey guryahoogii gabalkii baa dhacay sideeddii habeennimay noqotay markii la qadeeyey intii la iska daba wareeganayey anigu marka gaarigaa weli saarana isagaan la socdaa ninkaanaan la socdaa oo mas-uuliga ah xaafadda lay geynayana waa soodbi qayb la yidhaahdo belevie baa la yidhahdaa soro drive iyo soro lamio belevie oo soodbi ay ka tirsan tahay markaa wuxuu dareemay inay soodbi ka fog tahay islii dabadeedna wuxuu isyiri ninkaan dib marso siduu lahaa marka dib marso dadka kale u wadayey ayay waxay noqotay tobankii habeennimo anigu waan daalanahay gaajo ima hayso oo de markaad inaan yar tahay de gaajo iyo rafaad iyo yani hadidiile iyo nayaayiro iyo waxay ugu jirto nairobi nairobidaana ma ahayne nairobi qabow oo roob ka da-ayo oo dharabka oo biyaha fajaqda yani cajiib ah ayay ahayd oo aad u qurux badan runtii meesha markaa aanu joogno wuxuu ahaa hotel loona jira hotel guuleed oo ku yaallo 12 street I don't know hotel guuleed inuu hadda jiro ma garan karo iyo inuu tobankii habeennimo ayaa markaa runtii ninkaan yidhi biri ayaan aadeera ku geynayaa xaafadda waxaad samaysaa hotel baan ku geynayaa nairobi markaa waa igu cusub tahay luuqaddii intaan kuu sheegayay dhowr baan aqaanay waxaan aqaanay afarta ilmo waabi horta waan aqaanay unenda waabi unotoka waabi unaisha waabi unazalu waabi inta horta waan aqaanay waxaa kaloon aqaanay akya mungo iyo mungo moja labadana waan aqaanay waxaa kaloo jirada waxyaaba yareeroo kale oona garanayay marka wuxuu igu yiri loging inag baan kugu darayaa loging baa lagu geynayaa loging marka anugu ma aqaan soomaaliya wada ogta loging lagama isticmaalo alberga la isticmaalaa hotel anaga waxaan naqaanaa meesha la seexdo meesha waxaa laga cuna baran restaurant aa u naqaanaa laakiin kenya way ka duwan tahay baran restauranti oo meelaha wax lagu fuudo hotelna waa meesha wax laga cuno marka waxaa dhacday yar mid yar oo meesha joogay oo isaga nacamla u ahaa oo dadka u wadwada ayuu igu daray 12 street meel aan ka fogeyn hotelkii meesha uu ku yeeli jiray alxijaas alxijaas ma ahan 12 street wadadeeda samuuji loo jumiyo ahaa mooyan wadada halkii aeroboorka dhabarkiisa samafiyu dhinaciisa shisheeye hotel waxaa jiri jiray magaca alxamdulilah hotel yaro ayuu meesha ku yaalla iyo mid kaleo isku dhigan oo mid xayraan ah kii xayraanka ahaa oo aana hotel ma ahan waa meel bed and breakfast ah oo logu talagala habeenkii inta lagu xaluusho in subaxii laga jarmaado oo hoosna waxaa u yaallay mashiin
أنا مشين لعجل لغو قرأو ميسكو يعني تشرو يعني ديسك أو مي أي يا تشري مركب مش هسير وحباي كقف صدر رنتي مركب أنا هشيك أنا ماشي ويجي ده بدل إنه يرك سيد ويجي قت تجي أنا جو مركب واحد هاد هنا برين تام صون نقطة سويت بيل يجيو بلنتي مركب رجع مسؤولية جدا الله ها بلنتي مون أوفين هبينك واجي مركب يبري ماشي كقف صدر مركب أنا كالي دهنا واجي مركب بري وفدي أن بلادنا وقرنا يوكلانو مشرتو لكن وضدها وعنا يستي غريرة يم غابك يوضدها المجا عادة يمشي إني 12 ستريت متهاي إلا يرمادا هوتيل ساسا لوسي سامي 10 ستريت 9 ستريت سيسو أو إلا يتشي لوكاسي غريرة ده يا غابك ده وعنا يستي مركن يك يقول ريان وعن ودي رمادا مشي كتال ويجت مع مرمادا تجي ده وده إنه واحد يقول رنا يا واحد هاي وان waxaan wataa garan yar oo ay ku qoran tahay ma ilaawo een waxa ku qornayd left to tell mid kale oo haystana waxa ku qornayd free quit ba ku qornayd free quit sa marka wataa wax kale ma sidoo dhulku waa qabow qofkii arko wi la yaabin yahay nin marka iniyana oo jaakadaha yibiyo oo jaakadii intoo garabka sida yiri garbaha ka buuxsaday oo sida uu socdo ayaa goorin ila dollar ka keniyan oo lacagta keniyan ka qiimo lehayd inna waxaan ku heystaa dollar baan ku heystaa jaakad diwaan gashaday iibsaday waxa laga sii waan xasuutaa shan maal marti shilin kobole shan baan laga sii shan shilin baan laga sii ama shilin kintano sida hadba dadku yaqaanaan halka marka musulsal baa ka bilaabanaya marka musulsalkaas wuxuu yahay insha Allah dib ugu soo noqon doonaa waatay een kulub musulsalka been kala ka dhiganayna balse hadda waxaan u soo gudbeynaa abrone oo ah baaras sare misna علم بارا أدوينا ومد الصومالية دا دتك ما أنت ماشة تيرك وين وجيالا نوجيالا حكوا يدينا وحبرشة هذه وتسو بربرتي بالهلك إسككبتي أو أتكلم ميسترتي أو دب هذا إن أتبالش كجفت أو بوجاتي قال ما أنت أتكبلو حلك يكبلو إن و وهجس و وما بتفي في عن إن وحبرشة إن خيبت الدمبة خيبت هراء دوسي جسر يا رماسي خيبت الدمبة iya ku kala hadli doona madama aan hadana dib ugu noqon doono maxalliyada neer keen mandeera iyo dhulka laakiin wax barasho waxa jirta aan nafsadeeda aan isbaray oo ha nafsadeeda aan isbaray on Kenya ka bilaabay from Kenya ila Ethiopia ila South Africa marka taasan dulmari doona insha Allah en waxa weeyaan en haqiiqdi markaan halka imid mudan joogay een wax badan oo aanan hadda yaani runtii waqtigii saamaxin ba jira oo aan sheegi doono haduu Ilaahay yiraado een aniga wax barashadeeda wariga aan yaraa xataa waxaan jeclaa runtii history and geography yaani geography iyo sooyaalka ama taariikhda caalamka waan jeclaa dadkan soo galaaskeen way garanayaan inta hadda nool ama joogta een waxaan markaa aad u xiiseen jiray taariikhaha geeska Afrika inaan wax ka barto een nin oday ah oo guriga abtiga yimaan jiray ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu weydiyay rag badan oo meesha fadhiya wuxuu wax ka weydiyay dhaqanka iyo sooyaalka bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaali halkay asliyan ka soo jeedaan marka wax u jawaabo waa la waayay ninkasta ninba meel buu la galay nin Carabta la gala nin Geeska Afrika la gala nin yiraahdo de maxalli yiraahdo de anagu war boqol sano jirna sheekada maanta jirta waligeed way soo jirtay ninka odaga ah taariikhda marka wuxuu xoog u bartay qabiilka loo yaqaan qoomiyadda laakiin kuyada iyo wuxuu xoog u bartay marka iyo reeraha la yiraahdo majikeendaha oo deegriyamaha iyo taytaha iyo orrekostiga marka taariikhdaas uu yaqaan laakiin taariikhda Soomaalida muunana qoon Cali ba loo oran jiray wuxuu u dhashay hadaan sheego postcode-ka in ogaadeen oo aha runtii oo aad u dhuban oo dhal markaas idee nin dhalinyaro u muuqdo marka dhowr iyo labaatan jir meelahaas aha hadallada ninkaasi iyo jawaab uu celin la'aanti aniga horta halkaas waxaan ka tisqaaday marka waxaan istusay inay baylah badan jirto baylahdaasi marka inaan daba galo ayaa horta aniga taariikhda inaan baaro iyo arrimaha aan dawarta halkaas ka soo bilaabay waxa jiray buugaag badan oo Kenya gudaheeda laga heli jiray oo taariikh ah waxa jiray arday ah oo iskuulada wax ka barto high iskuulada jaamacadaha wax ka barta siyaabo badan oo waxa jiray loo heli karay in wax la baaro marka aan horta halkaas ka bilaabay noloshii Kenya ina weydiiso identity-gaagi adiga laftirkaaga aad isdhaado bal aad waxa tahay bal si wanaagsan adiyan anigu markii horeba hadal badan iyo ab laga soo gaad iyo oday la kashay ka taariikh ah haya
iyo baylah badan jirto iyo mataqana de ad qof yar oo de aanan waqti u helin de la waxa weey barashada iyo aqoontu waa waqtiga waa waxa weeyaan waa kolba waa heer marka heer waxa jira qofka mar gacanta lagu hayo iyo mar asaga ismaamulayo qofka markuu 10 jir sare u dhaafo dhowr 10 jir sare u dhaafo wuxuu bilaabayaa inuu asaga ismaamulo sida hadda halkaan madeed carruurteena dabadeedna aad wax raadisid halka marka iyadoo ii marayso aniga waxaan wareegay dhinaca Ethiopian aaday Ethiopia markaan aaday Ethiopia waa meesha beddeshay noloshayda xaqiiqda sida dabta ah oo aan ugu tagay waxyaabo badan oo ku taamayay inaan heli doono waxyaabo badan oo nafteeda wax weyn ka bedelay dhul iyo dad iga maqnaa yacni waxyaabo fara badan oo cajaayib ah halka tisqaadka nolosheeda inta badan oran karo iyo taariikhda ugu badnaa aan inta badan ka soo helay dhul aan maro dad aan la kulmo qoraallo aan akhriyo waxyaabo aan soo looxjiito halkii aan ka bilaabarto halkaasay ahayd waa tahay waxaan ogsoonahay arday badan oo maanta wax barata ama wax raadisa inaad u samaysay goobo ay wax ka raadisaan haddii cilmi baarayaan haddii soomaalinimo baarayaan inay heli karaan qoraallo fara badan ood u diyaarisay markaasi iyo bogaanka haday tahay marka waxaan ku weydiinayaa waxay tahay keliga ayaa isxil saaray Ethiopia ayaa tagtay Ethiopia waxaan ogsoonahay inay dal taariikh aad u weyn ay ku dugan tahay dadka Soomaalina asal ahaan dad aad u fara badan oo Soomaali asal ah oo laakiin lasdhihi karo afkooda wuu doorsoomay laakiin haddii la baaro jismigoodii iyo magacoodii iyo halkii ka soo jeeda inay Soomaaliyeen ee cadbaad ayaa ku nool marka waxaan ku weydiinayaa waxay tahay markii aad tagtay adigii oo baaris u socda inaad wax baarto misna sida aad sheegtaba isbeddel oo kugu dhashay oo wax ka helay halkeed ka bilowday magaalada tuulada waad maasan tahay wadada aan maray barnaamijka la yiraahdo geyigeena maqan iyo galbeed oo taxana ah ayaa jiro musalsal ah oo taxana ah oo iminka waxaan maraynaa mooyaala dusheeda wax badan baan ka soo warramay magaalooyinkaasi laakiin gudaha ayaan hadda iyo halkan wax ka bilaabay waan sii taaban doonaa tagista inaan tago waxaa marka hore horti ugu dhaliyay waalidkay oo qayb Addis Ababa ku noolaa oo markaasi ahayd oo daruufihii iyo kala cararkii oo ina kala irdheeyey na kala tuuray oo aabahay iyo ayaday iyo walaaladay iyo xagkaasi qayb aadeen anaan dhinacaan aaday yacni horta taasi qayb bay ka ahayd labo iyo dee iyo saamaha iyo waqtiga ilaahay dee ugu talagalay inuu qofku kolba noloshiisa ay meel tagto waxaan rabaa marka barnaamijkayga dambe ka hadlo laakiin meelaha marka aan wax ka sii helay ee aan raanturooyinka ka bilowdeen ayaan doonayaa inaan carabaabo magaalada Liyada Mooyaale oo magaalo aad cajaayib oo aan ka sheekayn doono oo laba qaybooda Mooyaale Ethiopia Mooyaale Kenya ah waxaan kula kulmay runtii dad aad u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo runtii aan yacni su'aalo badan i weydiiyay oo deegaan marka inay yaro kelidaas ka socda aad tahay waxyaabo badan baa dadku ku weydiinayaan marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad tahay qof lagu heliyo oo wax la socdaan oo kale waxyaabo marka aan kula kulmay Mooyaale dhinaca Ethiopia oday Soomaaliyeed islaan aan Nairobi jaar ku ahayn oo odageeda u degan yahay magaalada Liyada Mooyaale oo oday yacni musheeq weeyaan waxa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay musheeqda waaweyn ee qoladan spiritual kiliyada oo wax ruuxaantiya wax loo ahaa odagaas aan sii booqday markuu arkay waxba ugu yiri adeer waa lagu heliyaa iyo waxbu cuudii waxbu isiday aniga nasliyan reeraha aan ka soo jeedo xagga aabahay musheeq weeyaan oo runtii waxyaabo badan oo ka sheekayn doonayay iyagu laftooda leeyihiin marka ninkaasi wuxuu igu dhiiriyay inaan wax badan aan baaro oo duu igu yiri yani noloshaada isku day inaad waxaasi daba gasho waxyaabo badan oo ii sheegan dib ka sheegi doonaa jira magaaladaasi markaan ka baxayay ilkacso wax sharci ma haysto kitaab buluus Ethiopian passport ma haysto matawaqiyada bahasha Liyada ma haysto waxba ma haysto mud iyo gacan baan ahay gaariga marka magaalada aan ka raacay wuxuu ahaa gaari dayna gaari Liyada oo gawaari yar oo Japanese ah oo isu sida yaryar waxaas ka lahaa nin tigray ah marka afka ahmaariga dhowr erey baan ka aqaanay oo nin oo dhalinyaro badan oo tigray iyo Eritrean ah oo reesli isla ahayn aan ka bartay dabadeed ninkaasi wuxuu igu dhiiriyay inaan meel loo mari karo sharci uma baahni cuuri adigoo Ethiopian baa ka lagama soo dhaxsaarayo afarta ayna waa taqaan Soomaali badan baa marka saaran gaariga wuxuu ku aan anaa mas'uul ka noqonayo adigana anaa mas'uul ka noqonayo laakiin isdifaac magaalada marka waxaa jirta magaalada Mooyaale u dhow oo la yiraahdo Yaabilow
يا بلو يا جوبا أو سكسي حاجة لبعضهم مقالو تتصوماليات بتجن أو دي أدو قيمة بعضهم رنتي مقالو عشان تد كلام كله كل مي تد كمقالو عن كله كل مبوان ورستي خارف كود وحيش يعني عسليا إني كسر جبان برتماها يوتيوبيا كسر جبان هالكاسي جارهان بيشا جرة أو كلا قيمة كم دا نمو حاجة إيريا تجن وجوتشي اللي يراه ذوي أنا كشيء كن دونه مثلا كشيء جدبي جوبا تجي جوبا وحنكو أركي dad asliyan oo qoyiga ka yimid awdal yani dad gade bursi iyo dulbahantay isugu jira iyo iyo qayb marreexaan aan ku arkay meesha degan waan ka sii gudbay waxaan tagay magaalada Dila oo iyagana markaas magaalo aad u weyn ah Dila marka magaalo kale oo Dila leeyahay oo gobolka awdal ku taala jira oo labada Dila marka wax aad u kala fog yihiin magaalada Dila een waxa la ii sheegay oday aan kula kulmay sagana wuxuu ii sheegay in hareeraha magaalada sida reeri hadan soo sheegay dulbahantay يا سمرون أي دقيين، البنتا حوك سن حي ما تين جبكي دراويشته أي لوك هسول دقين، لمن على جري اللي هذا أيه وبدن أو دراويشته عاد لو يقانو لمن كسوه بدن، ده بدلنا مقالة دينو كسي قدمني شاشة من المقالة اللي هذا تقني، هل كاسن مركا يدنا مع كل حال ليش هين دقيين ده بدن أو سوماليات أو بيرلية، وها عجيب شاشة من واحد دقن بيرلية جامايكانا وأستد أم جامايكانا أصليا جامايكا كريمي أو بيرلية. waxa kale beertaan baashan lacabo dawid kan way beertaan oo nimar raamale nimankaasi iyo Soomaalida wax qayb kale gidsan bay degan yihiin halkaas markaa een waxyaabo badan oo markaas ay waqtigii u saamixin inaan ku nagaado ayaan ku arkay waan ka sii gudbay dabadeedna jidka waxyaabahan kula kulana wax ajaayib ah Ethiopia waa wadan cusub oo aan hore u arag noloshayda ee waxyaabo badan oo dhaqan iyo caadooyin kala duwanaasho iyaguna insha Allah walaalka ku arkay waan ka hadli doona سيدي ما قال لي هذه السبب أن كتجي لابد إن وان أركز على كسيوالي دون إن شاء الله. واتعي أنا هو ماذا مركب أنا كله يركب تمام. أبرونا إن بدن وحنكا أرجعنا إن أثمرته وليا لها ما أنت وحنكو يدينا وحور اللي هو يدين. كويه. وحمعورسي هديت هالجبي قرار مرمعورسي. إن أرتا عرنتو رنتي إن سوغان تم مركب لقاه ليو. قبل يجرب يودي يو يحسون معها، عرنتو وحلا هذا هاي أريلا سكست كان أما الواحد لو يقانو مركز لقاه الله يو خافيدة أما حرف راع أما جودت سجان تمركز لقاه الله يو أنت بنا واحد اللي هذا قفك هدو أفكي هذا كي هاي هالأبور أما عرنتو سمعين كنا مركز هدي أنا صدق يو إن متقنا عن حيابها قار عن راديو وحويان waxaa jira wax dabra maskaxda ama maanka dadka ayaabaha dabra waxaa kamid ah imika waxay leeyihiin suugaanleyda in xaraf raaca laga daayo gabayada xaraf raaca waa in gabayga aad gaac ka bilowdo ilaa gaac aad ku dhameyso maadaama aad doonayso inaad wax uriso wixii waxa laga doonayaa inaad wada gaac ka dhigto ama wada xa ama wada sha ama wada ca ka dhigto halabuurada qaar waxay leeyihiin xaraf raaca laga daayo waayo laba weedhodo aad doonayso inaad isku xidho isku sidigto oo waxaa jira laba shaqal kala ah ama xa iyo ja kala noqonaya shaqal kala ah ha kolka waxa weeyaan hal abuurku yani marka laga hadlayo Soomaalida wax liyada shantii qof ba afar qof ayaa gabaya gabaygu marka waa taliya ama waa hidakeentay ama waa hawlkeentay yani gibi game weynu nah gabaya laakiin waxaan jira laba xargaha laga gabyo ama inay istaabtaan xaraga waxa sababta waa ama waa hawl ama waa wax aad hibanayso ama waa wax ku hanayso ama waa dhibaato aad dareemayso ama wax ku haysta marka anigu inta badan een halabuurkayga ama curintaydu qaab qoraal ah oo isku sidkan ayaan u sameeyaa laakiin deenin gabya ama de fantir heesatiriya ma ahi shaqo oo garsay een had ii sheegtay een in markaad mooyada maraysay lagu yiri waxba ku heliya am ruuxan ba ku helis محاكم سنتاي سومالدي روحانتا محاك دحي ان والله هورتا وا وا سيكا اد و دهرنتي او وباهن ان ان دلعي بان اسك كجوكسنو ان حدانا دمعينا حدا كادن قبل كان نوو دحي لكن اني وانا ام سنهي وان وخ جيره وين وانا ام سنهي ان روحانتو ان وخ لا يلاهدو ددكو قار وحي وهيستان وخ لا باسيستو يعني وخ جن يا وخ جان او وخن بي ددكو قار وهيستان لكن سيدا عادقة أبا قرن وحلي هذا الشيء مركز لقى هذا يو الله ما نياش يعني بلا عدك قف كسر بلا عدنا جين قرن لي هذا كل ما قرن قاسنا وكان قف ك
يعني هدول دونو إنه سكدي قف كان سكدي كرام أما ده وتسا وح وقف وكل بيجاها قرنكا قرنكا سمركا وكان سمين كرا قف كاتهاي تبع عدا هذا واحد جعشة واحد نعبته واحد عنته واحد عنين أنت بقول الله صعواي وكل رينيه روحان تمركا غاب واحد شرا تذكر ونعكسن يعني إلى هيدا متخانة وكنت المامين ضد ولي أيين أما ضدك محسنين تا ونعكسن روحان كل لا تشعل هاجرته أو كل رن أو لنور أو وناقة وضربن وأنا نحمها كدك دقين أو قفك كل هي إنه واحد ونعكسن بالشدي سفرة تامرك إن على جايجو وواحد جروا بدن دل كينا ويكون بدن تاي واحد جروا إن كشيء خين دونا روحان بدن أو كقيب قادتي الدجال الذي سمال الذي عدوك استجهر المدين دين أغلب فرنسيس إنجليز تلياني إن حبشيل أبسينيين تا الدجال بدن أو واحد جروا يا قومي لا سمال الذي لفت ولا روحان بدن أو كقيب قادتي بهجرتا وأنا مركز لك شيء خين دون إن شاء الله يدجان الذي دقينين مركز أنا هو مركز وان آمن سنة هي وأنا صو أركي وحنا أرك ده كما ما أرانا يوم ما عم سني ديجا أنا هاني روكان كسر جيدنا ولا قام سنيه واضح أنت يا دوما سنتاي سؤال كبحسن أنا ربع إنه كويتي أرك سأهان ده كأن الصومالية إنه واضح مهم إن السويدي مركات في رسو نقول كصومالي ده حال الشيء إن واجي هريش دي ما كهر هاي ضد إله يا عبودة أما إيه بعبودة سيدا واقع كلايتشو مقعيدة هتكاركيتشو كلا صح أن محاها بدلي مقعيدة أي كمد أهايين أن شرم أركة أو شرم أركة أو كي شرطة أن أركين من أه صح أو أنا استعمالي جرين سومالي دي هرايتشو إيه مقعيدة بدن أو سيدا سو كلايتشو أو لمد أها محاها دوريات سلي كرسا هالمر أمدن أنا ودم بدن هذا واحد جير إسلام ودين إسلام كهستا لكن نقل كودي مقعيدة دي أنكتين هذا في رسول سيدا أكسون ناي مراكان كي تونسيان كي أيوه مثلا عرب نقل كودي كمية تين مقعيدة دي كمية تين لكن دين تين وهستا نسي صحيح وهستا مركب أنا محا بدل كان محا نوك الفاس ليلة أو مقعيدة أو قرن حرسي يفارحي هذا وحلا ده ويريه هذا في رسول جامعي أي. أي. هالمر أنا قرن معنا een laba qodobban runtii aniga een garaadkayga intuu isiinay laba qodobban ayaan u aan saldhig uga dhigi kara een mid waxa weeyaan horta een waxa dhacay wax liyada arabization ama arabization ama arabayn wax liyada dhacday arabayntu een inagu nugu ma dhicin wadamo badan oo kamid ah mataqaana afrika sida een waqooyiga iyo meelo badan bay ka dhacday een waxa weeyaan Soomaalidu dadku inta badan ma ogo Soomaalidu diinta Masiixiga way haysteen diinta Nabii Ciise diinta Nabii Muuse (alayhi salaam) inta way haysteen diinta Nabii Daawud (sabuur) way haysteen laakiin Soomaalidu isbeddelkooga marka laga hadlayo hirarka isbeddel ama jaranjirooyinka isbeddel een heerar bay soo mareen een diinta Islaamka markay inaga ina soo gaadhey een bulshada Soomaaliyeed waxa ku dhacay isbeddel aad u weyn oo ah mid daqan iyo daqaale iyo dad iyo af iyo hiddo intaba way isbedeleen sababtoo ah in Soomaalidu in waxa weeyaan diinta Islaamka ka hor geeska Afrika waxa aad u hiranaysay oo joogtay ama de isku dilayay baa diintii Nabii Ciise (alayhi salaam) masiixiyada dagaaladaasina waxay ka socdeen dhulka maanta Abasiiniya loo yaqaan Soomaalidu marka waa loo diin sheeganayay diintaasi in laga xigo ayaa la tusay dagaalka marka anaga iyo abasiiniinta naga dhaxay ama saamiyinta iyo xamiyinta dagaalkii ka dhaxay wuxuu ahaa wadal iyo diin ayuu ahaa inaga mar walba waxaan dagaal ugu jirnay diinta aan haysanana inaan difaacno dalka aynu ku noolnahay ee mas'uuliyadeed aan leenahay inaan difaacno marka diinta islaamka markay timid Soomaalidu waxay ka mid tihiin dadka quwada iyo tamarta ka helay qaadashada diinta islaamka Soomaalidu diinta islaamka way quweeyeen way qiimeeyeen sare u qaadeen laakiin dad badan ma oga Soomaalidu halganki diinta Islaamka qayb weyn ayay kaga jiraan waxaan oran karaa maanta geeska Afrika Islaamnimo kama jirteen hadeesa Soomaali ahayn ayaan oran karaa markaan soo qaaray taariikhaha dhulkii Soomaalidu ku noolaayeen ee jihaadiyadii ama de halganadii ay galeen sida ay u badbaadiyeen qoomiyada badan oo la liqi lahaa oo maanta in badan oo kamid ah qaarkood ay masiixiyoobeen waxa ka soo riday ama ay yaani lan noolaayeen waa dadka Soomaalida marka diinta islaamka Soomaalidu waxay u qaadeen galgacayl iyo muhubo galgacaylkaasi wuxuu dadka Soomaalida gaarsiyay
إن المجاعد ودي يعادوا يكوي يعبدكم كودي ينلشودي أي كتكان. دين تسلمكو والدين تكلية أمريكا الدنيا تتمت بلا أدنى كحريصي. دين مي كوري بلا أدنى كلام حرين شرين بلا أدنى كوالا الله كان يصدق تتكيد على الحيط. قفكا وحلورين شري هذا وضمان رجال بيتك. دتك زي بادرياشة. قفكا إفاح وين وحلورين شري قفكا سي إلك عصوا قومي هلا جبو. تتك وكدوانة يلا جوبي. حقوق ما لهن. لكن دين إسلامك بلا أدنى كوي حريصي. دتك لا لها لا أدون سنة ولا صعطة تاريخ ده وي حريصي. دينت مركز الإسلام كوه هي دين معان وقيمة بدن وضدك السنتين ونيدة مسكحة ضدك السنتين. سومالي مركز الجعيل كدين تاو قادين ونعكسن أي واحد بكرة جت جان. وحاب الله وضي مركز نبنا نك وكان نصب عرب شيكتو نبنا نك وكان نصب عرب شيكان أيوم إنه دين تاو قد ويه هي وكله. وحاب أبوني سومالي وحكد حد عي مركز اسمان دافيو برنامج اللي على بهاي بيرو وتحنا أيام كجا قريب كجا هاللي هذا نوصل ولا هل يجي لك هل تجي سومالي ده قرب ديدي إن الدين الإسلام كقاتن تدك الدين الإسلام كديدي إن قاتن مجايا لو بيحي مجايا صار لجوء هانيستي أما إن لقدي مستو أو ده بحالي هذا أولو ما ذي لقاه ها قار حد كان لقيت اللابيي هو بيده هكلا جيس كأفريقيا جلنا أمريكا هلك هو حاكد على تي نصب دورين بعد على تي qofki Soomaaliga aha ee amoo isu guuleed ahaayo guusha ku suntana ama barqadla ahaayo barqada ku suntana ama xisi ahaayo sad sheegtay deenin xisigaas ee xisi xir aha ama nin duran ahaayo duramiya ay dadka u duceeyay aha ama nin fiido ahaayo marku dhashay fiidka ahayd ama nin calas oo ahaayo xilli ku dhashay calas ahayd wixii waxa dooriyay in magac kale la qaato magacda kale la qaatay marka micna aya af carabiga ku sameeynaan marka waxa isbedelay qofkii Soomaaliga ahaa iyo magac uu qaatay waayo Roble hadii adigu lagu oranayo adigu rootiyo Roble ayaa dhalatay magacadu waa Roble laakiin marka Sufiyaan lagu bixiyo een macnaha adiga magacaagu wuxuu ahaa magac de wax ku u taagan aha astaan u taagan halka waxa weeye horta taasi waa mid nasab doorinta ayaa waxay sababtay in marka bulshadu ay inta badan ka tagaan waxyaabo badan oo marka ay aaminsanaayeen waxa jiray caadooyin badan diinta islaamku waxa la dagaalantay caadooyinka foosho xuma markasto caadada foosho xun waxay ku jirtaa qayb dhaqanka kamid ah dhaqanku ma wada xumo laakiin qayb ba caado la yiraahdaa caadadaasina qaar kood waa qaar diinta ka imu ka horimanayo caadooyin waxa jiray nolosha diinta diimiyo hore ku sidkana oo dadku ay si caado ula noolaayeen marka waxaan oran karaa nasab doorintaasi qayb ka tahay hadaan tusaale u soo qaato wadamada imika Indonesia iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo wadada Islaama magacdoodana waa magacdi ay ayaga lahayn hidda magacdi ee waqtan marka inaga marka ay arinta dhacday ee Soomaalida la isdilay waxa dhacday dad Soomaaliyeed oo diiday inay laba magac yeeshaan hada dadku inta badan ma ogo tabayilada Soomaalida in ka badan 600 laba magac bay leeyihiin magac iyo xore iy magac arbeer ay leeyeen dadka inta badan ma ogaa haddii aad iga dib u baartay imika qabiil uu leeyahay magac arbeer iyo magac ay hore magac qaar wax goranayaan marka weydiisid warkan Soomaaliga maxaa loo diiday waxa goranayaan waa naanays naanays ma aha waa magac saxda aha magac saxda ah uu badan yahay naanays ma aha sababtoo naanays tii wala nacaya magac arbeer kan bal la qaadanaya dabadeedna waxa dhacday guulaha ay Soomaalida soo hooyeen iyo maxalliyada qiimaha ay Soomaalida diinta Islaamka sare ugu qaadeen waxay mutaysteen inay qayb weyn ka noqdaan diin fidinti Afrika iyo Aasiyaba Soomaalidu ila iyo meshii Andalusia ama Spain maanta loo yaqaan waa ay tahay furashadii la furanayay Constantinople ama Istanbul qayb ka ahayd Afrika markaan marayna ila iyo Angola inta u dhaxaysa ila halka dadka diinta geeyay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen dadkaasi marka yaani marka heerka marayaan waxa ku dhacay marka isbeddelka ku dhacay waxay tahay libintii ay iyaga lahaayeen oo iyagoo Soomaali ah ay libintaas qaadan lahaayeen dad kala qaatay libinka si Soomaalida libintoodii loo diiday laga qaaday waxay sababtay in ay meexanaawaan in ay meel dhex ku soo dhacaan marka aad guushaada haddii adiga weeydo waxaan noqonaysaa madluun qof yacni guul dareesto kale marka guusha Soomaalida waxay noqotay tusaale
هدي اللي يقول هذا عبدي محمد عبد الله هدي اللي يقول هذا أو عبدي سومالي أتاي عبدي بن محمد بن عبد الله هدي اللي هذا قوش هذا واسع تمرك قوش هذا وحاسكال إن عربي حاسكال هل كان تتبدل مدر إنسانه وملا هسيد فضوط سومالي اللوجا نحصاري قيمة هاي الحين أما وحي أي خبتين أي بنان إلا وصل دعين مدبدي مرك يقال كعالك يسير وين هذا مذهبه يعني يقارك يقادري هذه يو بركي أي إسبدل لي مادين إسبدل له سنة واحد كينان إنه كعان يعني علماء سوماليات أو مجا عربيات وتا أو جهات كجلا أو جيس كأفريقيا سنسمة أو دة كوحبرة إلا مصر تجا علماء سوماليات مجا عربيات كوتا يجنوا كلهوجي تطبع ويلستين أسكالاريس بدن أو واحد شراء سوماليات أو هذا مجالوني كحرر السيلة يوم مقدسه صدق هذا مجاله وحكاك صباحي ضد بدن علماء أو سوماليات أو أدونك وحبري يا كصباحي نصيب در علماء لا سيقولوا هوجي ضد كلا ويلستك ضد كلا ولا قفل هذا ما أنت بارتو خوفك وحلقوله وسومالي مرك يقول يرتاح لكن وحي وقبتي ضد كلا شيء جنايا ضد كلا شيء جنايا شو أميت إن مرك ما جع على قتكو حدنا واحد دعي نصبكي ايا وحو نوقدي واخ لا اسكو ريخو waxa jira barnaamijkaasi baahay biiro waxaan kaga hadli doonaa wax la yiraado en gayanseeg goortay bilaabatay gayanseeg goortay bilaabatay gabar Soomaaliyeed in la yiraahdo wiil Soomaali wiilkaasi ma geyso ama wiil Soomaali la gabadha ma geyso goortay bilaabatay barnaamijkaas aan kaga hadli doonaa gayanseegasi nasab doorinta ayaa asal u ahay sababtoo ah gayanku qof kasto oo Soomaaliyeed wuxuu gayan erag liyaado wuxuu ka soo jeedaa waa gayan gabadhani waa gabadh inta aad guursatay aad gurigiina geeyneysay watii aad geeyneysay geeyaan ereyga ka soo jeedaa tiiba markaa meesha ka baxday geeyaankii markii lagu kala baxay tooxsi ba bilaawday wax la yiraado iyo faan iyo boturin faanki iyo boturinta hadana waxa ku soo xigay xoolo aroosi waxa la helay xoolo badan iyo la qanimay sida geel oo kale geeli faraha badnaa wuxuu sii dhirigeliyay in la sii kala awood bato sidaaniki niki shale aad isku jaalka ahaydeenad awsha ama sagaarada ama deerada aad ilka xasoo soo wada dilanayseen ee jeeniga deerada aad reerkiisa u keensanayo caruurta islaanta u keenay iyo ninka boqol halaad haaskiisa u keenaya isku meel ma wada staagayaan halka markaa waxa ka bilaawday kala tag bulsho kala tagii oo nasabkii aha kala tagii magaca lagu kala tagay kala tagii tooxinta iyo dhaqaalaha lagu kala tagay intaas markaa waxay yimid iyadoo sida la yahay gumeysiga yimid gumeysigana wuxuu abuuray inuu qurxiyo xumaanta Soomaalida dhaxmartay ayuu qurxiyay oo baalashay oo imaamaday taj buu xiray Soomaalida markaa waxa ay in jirta oo nabad iyo nolol iyo qayb iyo qiimo leh iyo wuxuu ka dhigay in aan jirin oo baaba ah taas markaa sababtay iyo waxyaabo badan oo kale oo markaa laga shakin doono waata kulliba waxa uu maleeynaa taariikh socoto umba umreysanaya oo meesha soo fadhida masha Allah ad haddii aan dhinacaas adaa ku watay aan yara fiirino waxaan aragnay qabaailad Soomaaliyeed inkastoo goor hore ay ahayd sida hadda qabiil kale yiraahdo Reediin laho kale oo ku nool Kenya kale macnaha waxa la sheegaa inay xilliga diinta Islaamka ka hor dhulka Soomaaliya ay ahaayeen dad ka tirsan oo Reediin laha oo waliba diinta u hay Soomaalida ayaa lagu sheegaa diinta Islaamka kor markii dhibaatooyinka diimaha ay dhacday diinta Islaamka timid isgaf yimid inay diideen inay dhaqankooda iyo diintooda ka tagaan sidaasna ay dhulka Soomaalida looga soo raray ama loo soo eriyay dabcan reer diin la horena waan uga hadlay taariikh gooni ayaan uga hadlay doonaya ayaa muhiim laakiin wax yar baan isdul taagaya reer diin waa laba nooc een khayb waxa weeyaan islaamka yani ka hor wa yani ayay deegaano badan deganaayeen ana taariikhda meelaha qaar waxay sheegayaan hata gobolada dhexe meesha Galgaduud maanta iyo Mudug ay ku yaalaan dhulkaas dhul kayma oo aha oo dhirto dhir leh oo deeqsimo leh inay deganaayeen bi taariikhda mar sheegaysa een dhinacna marna waxay sheegaysa reer diinle iyo garre inay ka soo jabeen dhulka maanta loo yaqaan hadiye iyo Bali oo barkoofurta Ethiopia waxa jira jabliyada jabki geedo guray oo labadoodu halka ay ka soo baxeen iyaga
iyo tutsiga ayaa wax yar ka soo horeeyay marka tutsiga iyo rendinle iyo garre isku xilliba way isdaba socdeen marka safkas safkasay ahaayeen rendinle marka runtii waxay u baahan tahay waqti dheer inaan u helno inaan iyaga si gooni ah uga sheekeyno qayb marka ilaa waagaasi la soo baxayo ilaa maanta waxay ahaayeen waaq caabud oo xilligii waaq la caabudayay oo inaguba diiwaanu lahayn oo qabaa'ilada Soomaalida baa waaq caabudayay ayay qayb ka ahaayeen qaybna waxay ahaayeen markii anigii waxaan tagay oo hadda koor ka sheekeeyay kutubta islaamka meesha ay ku gubeen ayaan tagay oo axdigii la yiraahdo axdigii rendinle iyo arya arya oo qabiil ka mid ah qabiilada sambuurta la yiraahdo ama sambuur la yiraahdo halkii ay ku galeen axdigaasi ayaan tagay marka qaybtan kutubta gubeysa waa dad islaam ah qaybti waa caabudka ana waa qaybtii hore iyaga marka dad ahaan way isleeyihiin oo waxa weeyaan waxyaabaha isu keenay waa isirka iyo midabka iyo habqaadka iyo qaabka isu keenay marka waxay u baahan tahay marka inaan si gooni ah mid waliba xilligiisi iyo sababta inaan horta ana uga warano iyagoon maaha qowmiyado badan ayaa jira oo runtii sambuurta lafteeda waan ka sheekeeyey oo masay baan ka sheekeeyey oo qayb turkaana ka mid ah oo nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa ilmoolaha oo kale waxaasoo dhan mar qur-aanka mar baan ka sheekeyn doonaa haduu ilaah yaado aada weyn aada umahadsan tahay mid kaleeta haddaa kugu daro mar kaleeta iyo barnaamij kaleeta aan oga hadli doonaa aan soo bandhigi doonaa kolleyba maanta waayo badan ayaad ka soo sheekeysay faysalow intaana kuma eka wareysyadaada insha allah waxaan jeclahay kulanka dambe inuu sidaan kasii xiisa badnaan doono dad badan oona daawa ama gadaal naga daawan doonana waxaan leeyahay waad ka bogoteen faysal iyo taariikhdiisa laakiin laguma bogan karo oo mar waliba waa macalin soo fadhiya oo wax kuu faa'iideynaya maasha allah aad ayaan kaaga mahadcelinayaa aad baad umaadsan tahay ilka case adiga iyo dhammaan daawadayaasheena qadarinta mudan leh ku taxan iro t v iyo barnaamijkan iminka waayaha dhallinyarada oon runtii saad sheegtay aanu sii wadi doono haduu ilaah yiraahdo aad baad umaadsan tahay.